إخواني في الله ما ينتنسكو كوني أرد هذا تنتنسكو كوي ما يبواها على بيدو ما مصير شو اللي يعني كتلة ذا سببتي هي ينتنسكو كوي ورحمو أرد هذا كتري كتين بلت كجار نسي يعني شكك أمتي أرد هذا مركز نيل روغن اللي أرد هذا شكك أنكو بحو أو حقيقة يعني للناس كشاعر يا كويني على بيت كنت انت دقن او ارد هذا ديغان كون هدو نكوار قبنا ما يبواها مامل كونيس كوغاي مامل كلا حتى ارد هذا ان اغنى مجار اشراف ما يسك اغدا اما ما ارد هذا يعني سلو ينقول لها دافي مامل يا اندس ناي مامل كيني مال بدلني الى حد ساعدو واللي بدلي بجران مرك أرد هذا والبدن والبدن أرد هذا أوه سوق كجرو أو أرد هذا ورحم تشيلة يجر ولا الكلمة إلا نا أرموغس أو أرد هذا فيسبوك اللي قلياو أو أرد هذا سوق اللي قلياو إني أرد هذا لكوانتو أو ولا الكل مسكو حماينة ولا نجرنا لنشابنا أو أرد هذا بني آدم خرطو بيبي شيء والنواي والنبواي ميل هاي نيفول مهلاو والنبو محمد دوما لسكران لكن عام كان لفيرية عام ك على بيت ك أو أراد ديجان كون مامل كوالها حتى مامل كاسلي جر مامل كلا أو أرد هذا حسن حسين أو كاس هاي أو أن أغن مجر مرك أرد هذا أساسي شغلنا dadkii codkaani dheegaa ama arago hay ama ardayda dheegi doon may seen sheegane war xumo tashiilka walaaliyaal hal dhaafoy dad ka kulli shay ka udub waahid hal nagad oo ardayda ittifaqa wal dare khilaaf wal mutaraw intaasa sheegan ardayda khilaaf wal ususheeno ma la arago geeka ashraf odiyashay ulmaawdiintii dhalinyaradii koytay war mardhowa ku bahi saxsiyale ee migalada bay dhab roogan oo lama qof sidii qofku badanayna indhi oo marneedi runta ku sheega wala markaas aan jarnana la qaada wala jarn runta ku sheegaya aan isku koyti en wali balena dadka hata barnaamijshadan oo in jarn ku durkuteenka iska deeyahay ee tolkin si imbaahni misin ku dhong een galmeel in geemnya la garbeelere ee walaysin marneedii duurta la galaasano mise banaamijin ka sheesano mise facebook da dikasan isku dhaafa tolkin si imbaani mise ku dhong sinjeeri dadka ka dhaxnagada dadka sorti baaga san dire tan kal bulshiin tii kunol ee deegaanadan koonfur galbeed ee gaar ahaan marneedii guud ahaan Soomaali beeroy een wali baan sheegane een waxyaabaha oo biryaalkan facebook la dhex maraa in walba ku jaran ee gaar ahaan maamulka koonfur galbeed ee oo hadda xoogaa yar barnaamijyo oo sidoo socdaan hata naftirsho waleer galaafeelinka jeesida una dheegan mise facebook la dhigay mise dad gaar una haniil hariireen sheegayaan sababo oo hadda marneedii madaxweynaha koonfur galbeed oo kaleeday ee warqad ogolaansho ku haysan leey walaan ku jaran un ogna ee wali baa arin lahayn maamulka koonfur galbeed ee ku turukteenka dadku wadaan inay garban seena inay dhigna jalaganeen seen waan ku dhageysan een tan kala wana dad muslimiin yana dadkii oo nabadan horseedayna dadkii oo xumaanta marneed ku horseeday jiray wanaagi weydii jiray dadanka daaga jiray oo meeli hata bad ku dareerta dhax gala jiray ka dhax dhimadayna geekini dhaxdaana lama qof intii oo marneedii ee nooc kaliya oo suubsan ha dhax galano mise facebook iyo waxyaabo markaasay lanin baahnaayeen ee social media iyo ku sheegan oo marneedi ee qaraabadii iyo nay albeedkii ku dhaladan ee ku dhaladan in iski jeeno mise isku kor sheenan iski deen waana lama qof isid qof ku badanayna een marne waliba erhaan ahan walba ma ku jaraana taasi in iyo nay marne umuti kale ku dhageysan gaar ahaan een maamulka koonfur galbeed baagu nun diraana meeta in iyo nay nimankaas walay suubeen walba ku jaraan sharafna ixtiraafsanayna ulmaawdiin shi haweesha dhalinyaradii waliye marne ogta ahayn wala ma qof ka shirtay hadana marneedii een binaame umud kaliyo een ku wardideen oo jeesideen ku dhawaaqan eta taasa bogaadiyana tan kala ana hafladaasi
fiirsaday waana hatana inta badan lan hoggaalan ee oo ogaadi aha wala hogtee rasmiga oga dad oo waliba jira dhareer wadaag hayni iyo ka shaqeeya habladaasi sadiyan dhiifadii iyo marna qaabka markaasi liin habay lahay sida social media liin griifadii dad asharaaf ku madax banaawiya ku shaqeeyay waan idan oga hata haddii lan baahda kasaana hada xibil horme arna halka faamuul hadleena ka aale haddii uu baahanona boos yinka seeda kor tola leetul jeegobsada kor marka waliba bogaadiyaan mid sheeganaaha dal iyo dibid ka sheeganaa inii honahay wala ninkaas u been walban ku jarna asharaaf maraaga leta gudiyaala leta odiyaal marjaa leta sidii maamul shoon dhisinyi walba ma ku jar wala oo hadda social media la gali taasa adayna shaar kodon fali tafadhal wali wansati waa ka la koy laakiin been abuur ma kin dulqaado ma kin dulqaado ma sa dulad yeyl ku bilaaw been abuur ma dulqaado insha Allah may baa ku daba garan maamulka in sheegadan dawladda ah in sheegadan dadka shaqada ay tahay la yeeda in sheegadan man dulqaadan in ila Facebook oroosa aan indhi ko maalinkaas covid aan inki giliyo ama aan qortid aan siinu ma ogaadana taga baad markuu insha Allah bina kariim koy wala ladin baladka dadti degan wala ladin ehelkimu maysan neb maysan ku dhan fariye tafal koy haba hayna ma wala isin wadan dana asharaaf ma dana aalu beedna ma dana kale oo shisheeye dangaar ku leeywa dana shisheeyna dadkan maana ganaatay maana naga doon laakiin waqti ka dhumiyaa oo maanka kan waa sama insha Allah guul ugu deeri doon nidina kariim halku waan toobay dadku walaanka si fowan u doodna hebel bel ma raan arda me ka sir roon barnaamijka dalka dibadda ma sheegana kala oo walaalay inni asharaaf konfur galbeed asharaaf tiye Hasin Hussein day weel waab gala in midaysini maraajana ay maraajuddin sharifeen dowlad rusiyada konfur galbeed rusiyada wili ma badalno ha badan dowladan shaayana maayuna arga qol diskirna facebook baad ka ay buu asharaaf wal facebook la miga maamul shakuuniye deed arintii aad tii lan wadanka saane kolay suubi ama damne naga toy wala kanata an ka had gudubtay saasa kalena khilaaf la raaw ma khair badan khair mukhtalif ma la raay habaar ku dhunyin khair muwaafaqna duwa ku dhunyin la raay marka saas dartii uno asharaafena biladkan degan roogna dadku gaaban la inin balahta dadka biladkan hata asharaafiyada meelon is deganayne inii onay sidda meelada falmeerad ka shal shirnaan yaani guudahan taas sooga nasiib darha yaani isku badanta adduunyada may la marahayaha inii onay in sheegada umuta qabiilaad midoobaan dowlado ina midoobaan dhaarada ina midoobaan iyo la marahay inii onay dadku yaroo sadaladii shishal fadheedan guudahan horta shakhsiga keeday dadkeedan ka hadaa ka jar jeeli waana in faylatana makaalaw marka mayba dirdaarameeyha dadka inta fadhi inta nooma gong inta hadalkaana dhuusada doonta inii onay wal khilaaf laanay una badana ka shaqeynan mayna astaan asharaafan ata inii onay khilaafaadka baxliyada sidiyab yaa bani khilaafka badaawi asharaafa daawun ah markun daawo bijirta warmad dibsheelata ila hunta marka mayba dadkan ila roog dadkan oo mogon inta hadalkaan dhigi doonta ilaahay dartiis ma ka hadalana noqdaada aha in dadka walaalhaada kuunu ibaadallaahi ikhwana almuslim wa akhul muslim asharaafni yaba banaftir yaba khilaaf ka baan samaysan yaba daawun ah marka saas dartii ma hadalkay ka gaabiyay khilaaf sharlay salaahan khair ma marka in khilaaf la isku dhaafa hebelo wi hebelaso wi hebelo waxta malihiini marka lanka reerkan wiin iyo nay umulse bolbadan gareeyaan la re in may ka dardaaramaanaha khilaaf khair ahayna midaysana iyo na isla jar in iyo na faylata walaantan soo koynay buu waxyaaba jara in la raadin sida simbogdin maalmahan way baahbaahay taa ama baraha bulshada ka badlahay dad intii oo qoys kiireen ta gaar leh
dadangaar la wadaa la ka danaysaa dantiyo aan fahamsanahay in magaalada ka badlahaayeen ee bay dhow gaar ahaan ee way basin sheegana sharaf maamul ma lahayn ama maamul intaa ma lahayn ama laskara asni ma lahayn iyo walbadan ku turkuteen ay magaalada yah gali dad markaa way ba la ka programay in iyo ee barnaamijki إني برنامج كاسي لر شرافة ولسين كويلان جرن جرن لان كويل لدن بيلان كفول مارك تدخيو هايين أو والعالنا يا حوغا فرينتو غابا انترا فده فرينتا سوء والعليال سوء لماذا بشاك دي تفرارغ من يفايل تدجر أو حالك تفرارغ دا تكدي بحاليا يعني لما قفو إسا تقفو دميل اسكيرتي والمناغ دايان دان تقود أو تالكفيري اشراف جيك مسؤولين لتا جودي لتا ملاك جود لتا او الاعتراف سنه دولد فدرال كنا اعتراف سن شعبك او اسمت لون اعتراف سن مركا ويبز ان شيغا اني برنامج كان سن اقوان تودان وي كلا ان شيغان معاملات ودنك كجرا غار اهان كونفر غلبيد ان اد كنولن اني ولي كجران لهاين اني شخصي غار in meel iskiiro masa la ka danaysa meel lijey yaan ku digaan in isan iyo qiban ku ku qaan burburinta beela marka iyo isku harsheeno shee marka way baasi sheegana in ashraf mas'uulata malaag guudlata nabadoona lata ur dhalinyar lata aqoon yahana lata haween lata marka wal oo gaar ah lama qofood meel saati in walba soo bi koran taasan sheegana magacaygu maxamed nuur qoslay ku magdheer min aha gudoomiyaha midowga dhalinyarada beel ashraafadaha barnaamijkan geegal ku hadlahay maybu aha ka dhalinyar ahaan warqadaha saarnay horeen aan ku saarnay in may leeraayso beelan dhahdiye marna nin ogolayn in la ka dhacabuur khilaaf iyo in ay barbaqaanta walilimada la taabuur saas daradii marka degretadaas kulay idin aragna male lama qof iyo saddex qof oo min haskirti oo meelo goona el seedan iyo sheegadaan iyo malaag ay absolutely balanceas ma ayesha ayesha ma baa wal ku taladiyo oo wal ku taladiyo hadana malaag la kanagada wal ku taladiyo hadana ma baa aha resla afgorde madama una midowga dhalinyarada beel ashrafeed gaar ahaan beel ashrafeed ma aamin lahayn in iyo isqabsi iyo nahay isjijid iyo daayid iyo isku dacayd ee warbaahinta iyo meelo lamida ay ku dhoogna una ma beena waa dad likadeeyo kor ama dadkii awalba sidii uu ogaaday jarnay ma beena dad likasi deeyay jarin saas daraadii hadana ma inuu khilaaf iyo walamida una maadaama ahlu beedki uu neen hadana uu iska dhaabuurna dadka barnaamijkaas ay ku kaheen mayba masaladii iyo nahay go'aansha iyo nahay dekretidii iyo war saxafadeed ee ka dhalinyaro horeen saarnay ee geegana mayba la fadhiyo odayaash iyo mideysniin ee hadana mayba la xasaari doono war saxafadeed oo lan dhanyi waana baran micnaheeda la kabeeni doona in walba ku jarna barnaamijkaas ama barbagaandadaasi oo maalmo warbaahinta ama social media la isla wadaagay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.